waa barnaamijyo dhowr qayb ah oo aan uga hadlayno waxa loogu yeero argagixisada. Nabadiidkii aan la dagaalamo, shabaabkii aan la dagaalamo, iyo qof walba oo iyo cid walba iyo urur walba oo runtii ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliyeed inaan la dagaalno. Akbar khatar amal aan irhaab wa tadarruf huwa tashwiih sumcat diinana alhaniif. Israel is a terrorist state. Soo ifbixii maxaakiimta Islaamiga ah ee ka jiray Muqdisho waxaa lagu xusuustaa in ay si weyn ugu guuleysteen soo celinta amniga muddadii koobnayd ee ay ka talinayeen halkaasi. Waxaase dhinaca kale jiray in maxaakiimta Islaamiga ah ay si fudud u dhex galeen dhallinyaro jihaadiyiina oo markii dambe samaystay ururka Al-Shabaab. Waa qodobka ay ku saabsan tahay qaybtii saddexaad ee taxanaha aasaaska Al-Shabaab. Haaruun Macruuf ayaa inoo haya. Sanadkii 1998-dii waxaa magaalada Muqdisho ka hana qaaday maxkamada ku salaysan qaab beeleed oo hadafkoodu yahay soo celinta amniga iyo kala nabadgelinta bulshada. Shareecada Islaamkana wax ku xukuma. Hindisaha maxkamadaha waxaa iska lahaa culimo u badan, kuwa qunyar socod ah, iyo aqoonyahanno iyo dad waxgarada, waxaana inta badan maal gelinayay ganacsatada beelaha kala duwan ee maxkamadaha furtay. Dhismaha maxkamadaha Islaamka kuma cusbayn magaalada Muqdisho sababtoo ah maxkamada qabaa'il oo ay maamuli jireen culimada suufiyada ayaa ka soo jiray deegaanada waqooyi ee magaalada Muqdisho bartamihii sagaashameeyada. Waxayse burbureen kadib markii ay siyaasiyiintu soo farageliyeen dib u soo nooleynta maxkamadaha Islaamiga oo fulin jiray xukunno qisaas ah iyo weliba furdaaminta dembiyada iyo muranada kale ee madaniga. Waxaa dadka horseeday ka mid ahaa Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar oo aasaasay maxkamaddii ugu horreysay ee Islaami ah oo ahayd maxkamaddii xaruntii Shiir Kolo Fishaale. Runtii horta waxaa jirtay waxyaabo aad la yaab u leh oo adag ayaa meesha ka jiray. Dad oo yacni maaragtay nimankii oo maleysiyaad xukumi jiray goonka xiga ayaa meesha ka jiray. Waxaa jiray dad badan oo markaas aan iyagana ku gambada laakiin iyo weynan xukumin ayaa jiray. Waxay bilaabeen inay dadka qafaalaan oo marka cidii ay u arkaan in lacag haysato ay qaataan, markaas ay shartaan oo lacag ay ka qaataan madax furasho ah, baabuurta inay dhacaan, inay dadka iski ay maaragtay haanti darteed ay u dilaan. Markii dee dadkaas ay dhibaato ay milisiyadu u geystaan, waxaa laga yaabaa milisiyo kale inay markaas ay qabiil ahaan ay u argoostaan qof bari ah oo waxba aan qabiilin oo iska masaakiin oo duukii iska maray in loo dilo. Cidda kale ah ama dadka kale ah oo markaa u dhaqaaqa yacni wax caama oo guud oo dadkii wax taray ka shaqeynayay noqdeen. Waxaa kaloo jiray dad yacni nimankaas waxyaabaha kaloo ay sameyn jireen dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay wadooyinka ay goostaan oo dadka markaa dariiqata u fariisan ay ku dhacaan. Waxyaabaha marka ay qabanayeen waxaa ka mid ah amnigaas, waxaa ka mid ahaa dalka mar haddii dowlaan ay dhacday dhibaato badan baa dhacday, dad badan baa wax kala qaatay, hanti badan baa la kala dhacayay, la kala haystay. Marka waxay noqdeen marka meel oo dadku usoo dacwo tagaan oo dadka lagu kala saaro, dhulka ayaa aad u badnaa oo runtii guryo la kala haysta ahaadan ama dhul inta lagu diro la isku qabsado ha ahaado markaa la kala saaro dadkii si sax ah oo sharciga Islaamka lagu kala saaro. Waa gartay marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd nidaamka iyo kala dambeynta iyo amni in la helo, waana sababta maxkamaduhu markii dowladda carta lasoo dhisay ay hubka dowladdii ugu wareejiyeen. Naam, waa saafi ahayd maxaa yeelay waad ogsoon tahay oo waxa weeyaan xilligaas runtii waxyaabaha dhaxalgalka waxaa ka mid ah shabeellada hoose ilaa Baraawe ayay tageen, meeshaas oo runtii waxyaabo taariikhiya ay ka qabteen oo dad dhibaato weyn gobolka ku hayay oo dhallinyaro ah oo cid xukunta aynan jirin oo waxyaabo aada loola yaabo sameyn jiray oo yacni maar dadka dhibaato ku hayay. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid a yacni qaar waxaa jiray oo lagu eedayn jiray inay biyaha ay gadan jireen, qaar waxaa jiray dadka markii ay suuqa badeecooyinka ay keensadaan caanaha iyo dhibaato badan ku hayn jiray sidii doonanka yeeli jiray. Marka xilligaas ana waxaan ka mid a dadkii meeshaas tegey, runtii waxyaabaha dadku markay kugu sheekeynaya waxay ku leeyihiin yacni waxay la yaabanayeen dadkan meesha inta tegey sidaan wax u qabtay way la yaaban, waxay leeyihin waxaanay dee wax sii jiraya miyihin, waxaan la yaabanahay weeyaan waxaanka. Dabayaaqadii sanadkii 2004-ta maxaakiimtii Islaamiga ee ku salaysnaa beelaha ayaa isugu yimid kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna samaysteen ururkii midowga maxaakiimta Islaamiga. Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar ayaa iga waramay isu imaatinkii maxkamadaha iyo dhismihii midowga maxaakiimta. xilligii carta ka dambeeyey carta markii waxaa jirtay dowladdii way shaqeyn weysay, waa kuwii qolooyinkii meesha jooga goonka xiga ka hor yimaadeen. Kabacdii markii dhibaatadii ay sidoo kale usoo laabatay ayaa mar labaad waxaa la isku xilqaamay
in maaratay dib loo aasaaso markii dib loo aasaasay oo ay sameysnayd oo maxkamadda sameysantay waxa kamid ah maxkamadda shir kale waxa kamid ah maxkamadda ifka xalan waxa kamid ah maxkamad oo maxkamadda CC ba kamid ah waxa kamid ah maxkamadda warshada aan la oranjeey ba kamid ah waxa kamid ah maxkamadda bulshada kale yareeyay ayaa kamid ah adigu dhaw guud ahaan maxkamadda ee la xariiray ayaa kamid ah ilaa toddoba maxkamadooda rajaynayeen inay ahaayeen ayaa markaas ayaa isku yimaadeen midowgii ba la soo inta maxkamadaha la xusi karo hadda marka rasmi ah ay midowga sameysay inta si ay kuwa kale sameysay sameysmeen way jireen oo maxkamadda alfuqaan ay kamid ah ay waan marka midowga soo qayb ka noqday dabadeedna markaas ka bacdi maxkamaddu markay fariisteen waxay go'aansadeen markaas in maamul ahaan loo mideeyo maamul ahaan loo mideeyo marka xilligaas oo sharif markay gudoomiye looga dhigay sidaas marka ay ku shaqeeyeen marka waa garta waxaad ii sheegtaa toddobada maxkamadood ee sameeyey midowga maxkamada yaa gudoomiyaashooda wax iga sheeg maxkamadda yaaqshiid waxaa gudoomiye ka ahaan jiray ama cc markii la yiraahdo ldi la yiraahdo waa sharif oo ahaa xaririyaale sheekh nagiir oo ahaa ifka xalan sheekh xuseen dheer oo ahaa shiir kole abduqaadir cali cumar oo ahaa buula tekhniko waxa weeyaan sheekh cabdullaxi maciid la oran jiray warshadda caanaha ma xasuuso runtii xilligaas ninkii haya laakiin dhowr gudoomiye soo martay intaas waa midowga markii ugu horreysay alfurqaan ka bacdi aa kusoo biirtay alfurqaanna markii hore gudoomiye maxali axmed in la yrah kamid noqday kabacdina waa gudoomiye waa gudoomiye nin kale lagu bedelay cabdu la yirahdo gudoomiye ka ah abduqaadir maxamber la yirahdo oo markii dambo shaqadu ay badatay markaas uu shaqaynayay marka dadkaas aa gudoomiyaalka ahaa kulligoodna waa rag wada hadda wada jooga raggaasoo dhani oo dadka hadda shaqaynaya kamid a waa garta mana ahayn dad alitixaad ama shabaaba dadkan dad oo ku tacaluqa yacni maaragtay shabaabna maysan ahayn alitixaadka aseegtana maysan ahayn laakiin dad waxay ahaayeen dadkii maxkamadaha dhistay dadkii maxkamadaha dhistay dad ay soo doorteen ayay ahaayeen dadka maxkamadaha dhisana horaan kugu sheega waxa weeyaan waa beelaa dhisay beelasha odayaalkeeda culummadeeda dhalinyaradeeda hooyooyinkeeda dadkaasaa maxkamadda dhistay dadkaasaa marka qofka marka mas-uulka noqonaya iga soo saaray horumarka ay haddaba maxkamadaha islaamiga ee beelaha ku salaysnaa ay gaadheen waxaa hadheeyey eeda soo baxayay oo ahaa in maxkamadaha ay si fudud u dhex galeen xubno ka mid ahaa ururkii al-ittixaad al-islaam oo uu ka mid ahaa sheekh xasan daahir aweys iyo qaar ka mid ahaa dhallinyaradii jihaadiyiinta oo ay ka mid ahaayeen ibraahim xaaji jaamac aadan xaashi cayrow iyo sheekh mukhtaar roobu sheekh cabdulqaadir cali cumar gudoomiye ku-xigeenkii maxkamadaha islaamiga waxa uu isagu ii sheegay in ururka al-ittixaad aysan wax luga ku lahayn aasaaskii iyo maamulkii maxkamadaha nimankan dhallinyarada ah runtii yacni habka hadda loo bartay oo shabaab iyo inay urur ay ahaayeen dadku hadda umaysan aqoonin laakiin rag dhallinyaraha hadee magaalada jooga oo markaas oo jiray way jireen laakiin hadda goobo mucayan ay degan yihiin aynan jirin oo laakiin dadka un jooga magaalada ka mid ah oo dhaqdhaqaaqa waa gartay laakiin waxaa jirtay xubno ka mid ahaa ururkii al-ittixaad oo maxkamadaha qaarkood ku jiray sida maxkamadda ifka xalan ee sheekh xasan daahir aweys waxaa kaloo la sheegaa taliyihii ciidanka ee maxkamaddaas ee aadan xaash cayrow inuu isaguna ka mid ahaa dhallinyaradaas marka sidee bay isku soo galeen labada dhinac maxkamadaha iyo dhallinyaradan horta maxkamadda ifka xalan waxaa gudoomiye ka ahaa nin la yirahdo sheekh xuseen maxamuud jimcaale ayaa gudoomiye ka ahaa oo maxkamadda mas-uul ka ahaa ragga aada tilmaamaysana waxa weeyaan maxkamaddaas hadda markaan dambo oo yacni maaragtay ahayd xilligaan aan ka hadlayno hadda dambe oo yacni carto ka dambeeyey oo maxkamadan ay shaqaynayeen sida la ogsoon yahay maxkamaddaas kamuunan ahayn yacni maaragtay raggaas taliye kama ahayn xilli uu dhinkii dhintay oo aadan cayrow la oran jiray uu ka shaqayn jiray way jirtay xilliga carta iyo waxyaabaas horay ahayd sheekh xasan oday guud uu iska ahaa laakiin maxkamadda sheekh xuseen unbaa wadi jiray oo mas-uul ka ahaa raggan marka markii aniga dhab ahaantii aan kaga warabay inta macluumaadka aniga aan ka ogaay nimankan aniga hadda inta aan ka arki jiray oo aan ka ogaa waxa weeyaan magaalada muqdishona way joogeen rag dhallinyaro ahoo meelaha qaarkood yani tadriibaad ku sameeya way ahaayeen laakiin maxkamadaha iyagu shaqa iskuma aysan lahayn maxkamadu maamulka oo midowga ayay lahayeen iyaguna midowga kuma inan jirin oo shaqo kuma aysan lahayn markii dee dagaalku uu dhacay oo dagaalkii uu dhacay dagaalkii dadkii ka qayb galay kamid ahaa dagaalka sida la soo dagaal shacbiyuu ahaa markii dee dambo dee dagaalkii lagu guulaysana nimankii waxay ayagu si dhinacay isku taageen oo markii wax la dhisayey iyagoo magac gaara wata ayay maaragtay dhismihi qayb ka noqdeen
abaabulka jihaadiyiinta waxaa sii caawiyey ururka alqaacida oo awooddiisii ay sii kordhaysay oo doonayay inay mabdacooda ku fidiyaan soomaaliya waxaana mabdi'i jihaadka ee soomaaliya iyo kan caalamiga xadhigooda sii adkeeyey dagaalkii la magac baxay dagaalkii argagixisada ee uu maraykanku qaaday kadib weerarkii sebteembar 11-keedii sannadkii 2001 hay-adda sirdoonka ee maraykanka ee CIA da ayaa iskaashi la samaysatay qabqablayaal dagaal iyo saraakiil hore oo dhinaca sirdoonka iyo amniga u qaabilsanaa dowladdii soomaaliya waxayna saraakiisha CIA du bilaabeen inay soomaaliya ka ugaarsadaan dadka ay uga shakiyaan argagixisanimada howlgalka ay wada samaynayeen CIA da iyo qabqablayaasha dagaalkuna waxaa la aaminsan yahay inay xubno isugu jira soomaali iyo ajaanibba ka dhoofiyeen soomaaliya una gacan geliyeen dowladda maraykanka dadka xilligaasi laga qabtay soomaaliya waxaa ka mid ahaa guuleed xasan axmed oo haatan ah qofka keliya ee soomaaliga ee ku xiran xabsiga guantanamo bay ee kuuba maraykanku waxay sidoo kale si weyn u baadigoobayeen saddex nin oo ajaaniba oo lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen qaraxyadii safaaradda maraykanka ee nairobi iyo daarasalaam sannadkii 1998 bishii janaayo 2005 mid ka mid a dhallinyarada ugu firfircoon jihaadiyiinta aadan xaashi cayrow oo ka mid ahaa dhallinyaradii ururka al-ittixaad ee ka dagaal gashay gobolka gedo iyo gobollada waqooyi bari iyo xubno kale oo dhallinyarada jihaadiyiinta waxay weerar burburin ah ku qaadeen qabuurihii talyaaniga ee u dhowaa cisbitaalkii s o s ee degmada huruwa ee magaalada muqdisho waxayna jihaadiyiintu ay qabuurahaas u rogeen xarun tababar xaruntaasi waxa ay noqotay xarunta tababarka ama akademiyada maleeshiyada jihaadiyiinta waxaana loo bixiyey mucasirka salaaxuddiin horjoogaha xaruntaasina waxaa noqday axmed cabdi godane dhallinyarada jihaadiyiinta soomaaliya xilligaasi ma lahayn hogaamiye toosa inkastoo ay jireen odayaal ay talada ula noqdaan oo ay ka mid ahaayeen sheekh xasan cabdulaahi xirsi sheekh xasan turki iyo ibraahim xaaji jaamac ibraahim afqaan oo isagu uga khibrad badnaa dhinaca dagaalka maadaama uu si weyn uga soo qayb galay dagaaladii lagu bixiyey soofiyeedka ee dalka afghanistan militari ahaan iyo degaan ahaanse waxaa marba marka ka dambaysa soo kobcayay doorka uu lahaa aadan xaashi cayrow waxaana uu si weyn ugu soo shaac baxay burburinta qabuurihii talyaaniga iyo aasaaska dugsiga salaaxuddiin oo noqday dugsigii labaad ee lagu tababaro dhallinyarada waxaana hore u furnaa xarunta tababarka ee raaskambooni oo uu maamulayay sheekh xasan turki waxaa labadaasi akademiyo ka soo qalinjabiyey boqolaal dhallinyaro ah oo laga dhisay dhinaca dagaalka hogaaminta iyo istaraatiijiyada dagaalka iyo hirgelinta jihaadka soomaaliya iyo kan caalamiga iyo isku xidhkoodaba aadan xaashi cayrow waxa uu noqday taliye ciidan oo aad u adag waxaana uu caan ku noqday tababarka iyo abaabulka ciidanka aadan xaashi cayrow waxa uu markii dambe la baxay magaca jihaadiga ee abu muxsin al ansaari iyadoo dhallinyarada uu tababarayna ay ugu yeedhi jireen macalin aadan cabdiraxiim ciise cadow waxa uu ka mid ahaa maxkamadihii islaamiga aadan wuxuu ahaa hadda ninkii kolley waktigiisa horta waa u dhamaado waa u dhintay yaala unaxariisto laakiin anigu intaan ka aqiinay wuxuu ahaa nin firfircoon oo abaabulka ku fiican masalan wuxuu caan ku ahaa lagu wada yaqiinay hadda tababarka waxa la yidhahdo in ciidamada ururintooda isbaadintooda iyo tababaradooda iyo muraalkooda sidai loo dhisi lahaa iyo wuxuu ahaa nin bays oo ah hadda macalin masala leeyahay waxa lagu yeeray macalin dugsi qur-aan ma ahayn ama macalin iskuul ma ahayn macalin aadana u macruuf ku yahay marka shabaab laga dhex hadlaayo waxa uu macalinku ah wuxuu ahaa tababarada bishii maarso 2006 qabqalbayaashii soomaalida ee taageerada ka helaya hay-adda c i a da ayaa qaaday tallaabo qariskatuura kadib markii ay samaysteen dallad lagu magacaabo isbahaysiga soo celinta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada waxayna u muuqdeen inay cadow ka dhigteen guud ahaan ururkii midowda maxaakimta islaamiga oo xilligaas midaynayay maxkamadihii beelaha iyo xubnihii salafiya jihaadiya ee ku dhex qarsoonaa markii uu dhacay dagaalkii maxkamadaha iyo ururkii la dagaalanka argagixisada ee ay asaaseen hogaamiye kooxeedyada waxaa gacanta sare yeeshay maxkamadaha oo guulo istabajooga ka gaadhay dagaalka waxaa la aaminsan yahay in guulaha militari ay kaalin weyn ku lahaayeen shacabka muqdisho iyo ciidamadii maxkamadaha waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa ciidankii tababarnaa ee mucaskaraadka raaskambooni iyo salaaxuddiin gaar ahaan waxaa la sheegaa in dhallinyarada jihaadiyiinta ee tababarnaa ay qayb weyn ku lahaayeen qorshihii dagaal ee lagu jebiyey hogaamiye kooxeedyadii bashiir raage iyo maxamed qanyare afrax oo ay ka qayb galeen ciidamadii ay soo tababareen afghaani aadan cayrow
iyo godane iyo rag kale oo la maamulay dugsiyadaasi uuna ka mid ahaa Cabdullaah Cali Naxar Abu Cuteyba iyo xubno kale oo ajaaniba waxaa kaloo ka qayb galay dagaalkii Jowhar ee lagu jabiyey hoggaamiye kooxeedkii Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ciidamadii Raaskaanbooni ee Sheekh Xasan Turki iyo weliba maleeshiyada guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo iskaashi la lahaa dhalinyarada. Maxkamadihii Islaamiga ee Muqdisho waxay ku guuleysteen dagaalkii ay la galeen qabqablayaasha. Maxkamaduhu waxay talada Muqdisho la wareegeen toddobaadkii ugu horeeyay bishii Juun 2006. Midowgii maxaakimtu waxay markiiba samaysteen laba gole oo kala ahaa golaha fulinta iyo golaha shuurada. Golaha fulinta waxaa madax looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka golaha shuurada uu madax ka noqday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka tirsanaa ururkii Al-Ittixaad Al-Islaam. Waxaa markiiba soo baxday in xubnihii dhalinyaradii jihaadiyiinta ay guulaha la gaaray ka sokow yihiin budo gaar u tuman. Xildhibaan Maxamed Aweys waxa uu xilligaasi ka mid ahaa maxaakimtii Islaamiga. Markay arkeen tribuunka shacbigii oo jimco walba imaanayo oo la wacyigelinayo oo dareenkooda uu aada iyo aada diyaar u yihiin inay dhaqaale bixiyaan, inay dib u dhistaan, inay nadaafadii soo celiyaan, markay arkeen shacbigii oo gacanta lagu dhigay waxaa la yidhi meeshan maxaa la samayn karaa. Haddana waxay yidhaahdeen waxyaabaha oo Islaam dabi jira waxaa ka mid ah aye ninkaa laga daba ordaay Chris iyo Abuqaadi Cali Cumar Niyax. Wallaahi dhiigga mujaahidiinta ay wax ku noqdeen xamar inay ka baxlaan Ethiopia inaan soo duqayno xamar oo diyaar lagu garaacay oo arki doonta dhiigga mujaahidiinta. Wallaahi anaa lagay ku noqday cod aan ka cabsanayo ma jirto. Haddaba wax loo reebta ma laha murtidaa tahaleyu kaalaata ragaas ajando oo gaaray lahaayeen annagana waa naga shakisanayeen. Iyaga waxay ahaayeen hub iyo rasaas iyo keed, laakiin iyaga waxaa la ogaaday maalinta dagaalka iidaale oo nabadii rabay in la qaato oo Suudaan markii la tegay qaar ayay kamidaha raacay jiito ay yihiin wax heshiisna la geli karo ee Suudaan heshiisna kula geli karna ma leh. Waxaa kaloo la isku khilaafay waxyaabo aad u sahlan oo ka baxsan xasilinta waddanka iyo in lala yimaado siyaasad hufan oo qaran iyo hindise Soomaalinimo. Waxaa bilaabatay in iska horimaadyo iyo khilaaf weyni ka dhasho waxyaabo ay ka mid yihiin qaadka soo degay in la mamnuucay iyo in kale qaabka timaha loo xirto, shaneemooyinka oo la qarxiyo iyadoo amar keliya lagu xidhi karo, mamnuucista daawashada ciyaarta kubadda cagta, sigaar cabista, dadka oo loo fiirsado sida ay u labistaan ama timaha u jirtaan, dadka qaarkood oo jidadka lagu karbaasho iyo waxyaabo lamid a. Xildhibaan Maxamed Aweys ayaa iga warramay waxyaabihii xilligaasi dhacayay. Dadka oo diasbora markay soo laabteen maalin waxaan la yaabay yar oo dhalinyaraa oo ku faraxsan oo yiri dalkeyga 20 sano ka maqnaa oo sawir meelaha la marmaraya in la qabtay xabadka dhagax laga saaray iyo timaha oo la jaro, waxyaabo badanay ku dardari jireen. Marka guddoomiyaha maxaakiinta iyo ragga kale waxay ku dadaalayeen khilaafkaas inaan la muujinin maadaama dadkii adduunka oo hami weyn oo u lahaaday waxqabadkii 6 bilood, laakiin ninkan ajenda hoose lahaayeen. Muddo kadib markii ay maxkamaduhu bilaabeen inay isku ballaariyaan dalka intiisa kale, ayay si cad u soo shaac baxday in dhalinyarada jihaadiyiintu ay iska soo cayaan xubnaha kale ee maxkamadaha.